كل من أحسن دعوة ديال سيدات جدا قرب كي يقحف الدنيا بروفيسور سفيان الشيخ أحمد أو أد وذا قرن إنسان تاكي أفر حاصلة ما يعيب بدن أما تيتلك على دوم بولي وحن ودين دونا هل أما لبس سؤالد أو كوسابسا بلني كان سفيان وحن برا نيسق أو جور كي نقول دي رجلينا يو أفر حاسوبا نجى قبله يا أفر تحس حاجي كده مبين dalinyarada Soomaaliya safarintii noocaas ahayd ee la xiriirtay inuu ku dhiirigeliyo arrimaha guurka waxay ku dambeysay ayaantan soo arrimaha ka leh loo maaragay oo afarti gacmood sida leh soo dhaw professor fiyan aan a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa ashaabihi tabi'u bi ihsaan ila yawm al-din aan wariye maxaa baasiino thank you very much aan wa ku dhawahay baahda dunida 24 na wa salaamaya aan marka ugu horeysa aan arinta afarta haas iyo gabdhaha banaanka inaan keenno waxa ay siyaasad aan Soomaaliya wada ogtahay aan u jeeda laga laha waxa Allaah maxadiisa intii laga filay ka badanay qabtay aan arintaas markii hore waxa ay ahayd private waxa aniga ugu gooniya aan laakiin waxa keenay markii loo isticmaalay in aniga la igula dagaalamo maadaama arimaha calanka iyo aan wadno markii hore dadkii intooda badan waxay ku soo baraarugeen afarta xas laakiin waxa ka horreysay dhowr bilood oo aan wadnay ololaha calanka iyo astaanta qaranka in la bedelo dad badan marka arintaas ka xun ayaa waxay rabeen inay igu ceebeeyaan oo yiraahdaan ninkani been u sheegaya reeriisa been u ka sheegaya sida daraadeed calanka iyo astaanta been u ka sheegaya credible ma aha qof la aamini karo ma aan arintaas ay ugu qasabtay inaan barnaanka keeno oo BBC da interview ay la yeelato afartooda aan waa ku guuleysanay arintii arna marka Allah subhanahu wa ta'ala ka badan soo siiyay oo ah maantay in aan nahay awooda kaliya ama ugu horeysa ee Soomaaliya ee marka la yiraahdo guurka in la badiyo lagu soo xusuusto nalka weydiyo ololaha isaga waa wadnaa aan waxa laga yaaba xisbiga tal ku nool macna waxyaabaha uu ololeeyo qodobka labaad ee ku jirta aan wareysiga ugu dambeeyay wuxuu ahaa wiigii hadal soo dhaafay arrimaha suuga hadlaynay marka arintaas waa wadnaa waana ku guuleysanay ahdi walina waa wadnaa maanta ma aaminsan tahay inay jiraan dad weli qaba professor Sufyan arintii uu dadweynaha soo bandhigay afarta xaas ahayd brankibeed xoog ma jiro mise jiraan dad arrimahaas kula wadaagay oo ku dhahanayo arintan waxba kama jirin well haddii waxaan dhigi karaa oo kaliya markii afartii gabdhood banaanka yimaadeen oo xalleen qofka markaas kadib dhahay branki waaye hadda qaab wax loogu sheego kala ma jiraan waa qof ujeedadiisu Soomaaliya waxay tiri hashu haday maqaarka diidada meel dulduleel ka deeda waa qofkaas waa qof aan rabin inuu wax aamino waa qof ay ka go'an tahay waxa la yiri qofkii meeli kama meeli ka cadaa meel u mado so simple qofkaas waxba looma sheegi karo qof dadkaas oo kale wax waaye faraha laga qaada laakiin waa ogtahay Soomaa dad aaminsan inay jiraan arintaas inayna sida aad u sheegtay inay u jiraan mise wal dad waxa jiraan laga dhaadhici karin ajir whatever was sameysid because awoodooda aqliyan gaari karinba ama waxa u diideysa caadifad kale to ayaga ku jirta u diideysa ama ha ahaato dhinac ay rabta ba haate malaha inay arkaan intaas malaha awoodaas capacity gaas aqligoodu malaha sidaysan u jirinin dadka qaarkood markaan ugu yarno waxaan isku xukuma diinta islaamka asagoo dimuqraadiyadii gaalnimada dhextaagoon kulay waaba ahay waaba isku xukunaa mana fahamsan marka markasta waxa jira ama bulshaxta waxa ku jira dad ah retard dad aqligoodu iska liito oo awood u leh inay hadlaan laakiin dadka bulshada iska galxi jira waqtigan aan maanta joogno arrimaha guurku ama reeraha caqabado badan ba Soomaalida ka taagan iyadoo raggii Soomaaliyeed halal xaas iyo wax la mid ah ay leeyihiin ba caruurtoodii iyo gabdhihii iyo rafaad badan la sheeganaya marka haddii guurki bato oo dhiri gelisaan guurku inuu bato soo ma dhici karto rag badan oo hal reer ka soo bixi waayo mas'uuliyadoodii in ay caqabad ku noqoto reero badan ay sameeyaan kadibna ay dhibaato iyo furriinki iyo guurki oo waxa weeye arrintii oo dhibaato ay u keentay bulshada wali maxaa baas dabka dabca dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay wax walbaaba inay ka fiiriyaan dhinaca dhinacaas hadda aad sheegtay waa halka dhinac ee dadka raba inaysan guurku badanin ay ka fiiriyaan laakiin waxa jirta boqol dhinac oo kale oo faa'iido ku jirto waxaan ka hadlaynaa caafimaadka gabdhaha caafimaadka ragga wadanka dhaqaalihiisi awoodda wadanka diinta islaamka inuu xoogaysato waxaan ka hadlaynaa waxaan dadka bini'aadamka intooda badan Soomaali waa wadana waxa baran oo jaahiliina ma gaari karaan aqligooda intaas tusaale aan ku siiyo gabadhu marka ay qaan gaarto oo ay 16 17 sano jirto waxay u baahantaa automatically inay u baahantaa diinta islaamka noo sheegtay
ويلكم مركو كان قارو ناقو باهي الله سبحانه وتعالى رسول كان حديث كي وينوش روحها قفكو مركو قرص الدين تيسا كامل ونقطة مين القف كاسي مركاسو عقل يزور ما يسترنجا مركاسو سيف عن عبادة سكرا مركاسو لو اسلوري كرا لكن انت كهر ريسا وقف والون وداودي وحي قارتا قبلها يا رقب وحي قارتا قفكو انو لقب اللعبة انو قبل قف كان عذرك كلمو قريركا to the point او قف كان او completely والية أبي هو ينتصر لعاج إنه يخرج كريسو، بالكست علاج الناس يوضو، والله يحنونا إنه كل هذا هاي، وإنه يسكر عيسو، بروين إنه كسبان، وحاصلنا وحاقو كاني قبدي إن أيسن هيلين قلمو، أو كده عذر كي قلمو قريرك وقتي ولا وطلقة، وحاتاسي در قبلها سومالي فري كبتين، مو حال لوجو ذي قبدي هيست واحد تري قروح ذي ينسد إن قلبك ينول لنا من قارث كل جربان نقر إلى هاي، وحال ربع إن لفهمه، إنتصر قبل هذا باهم وبنك جوكت أو جور باهم، وح إنت كسي درن. ودنك تشاينا أو ودنك دونك مانتي أقول بدن وحتى بدل السياسة دي سياحي one child one family هل عنو قلنا دلو وحو أركي دقالها ودنكو إنو خاص لعايو أو أوسن لا ترتمي كانو دمو لا ترتمايو هدي أو وضو فاملكي قويس كينو هل عنو قلنا والبدل السياسة داس CCP وحيقو أنسدين Central Committee of حزبيقة أو أطلي وحيقو أنسدين إن فاملك الله فصحوين تورب سدح أفر شانين إدلال سيدا قالها إيا أود ودنك أي أودان حقيا مركا أنه أنه ضد إسلام ضد معنى دولة إسلام وضد كانوا مسلمين الله سبحانه وتعالى ونوشيغي إن أنساس مينو رسولك إنو ديرقلي إن الله تماد إكسكوزك إلمي يباهونا والإلمان إله قري حقوق دي. قريش مركي رسول الله صلى الله عليه وسلم وايو نولي دوغ جيرن ايو كبقايا باهيدا سدا شيغ استاذ سفيان باهيدا علمها كلمه قبلها سوماليد اورتا او كسو غارتان ملينيا فرينتودو قبل بدن با كا عوداي او ديرغيلن رغا دينعاس لكن وحا لغا هادليو دد بدن اي كا هادليان ما اها علمي با باهن او ده غوركو انو خيرات بدن ليه الله با نو شغو يكونو فقراء يغنيهم الله نعم لكن مسؤوليته وحلا يسكو هاي هو مسؤوليتي رجي سوماليات ميهن كوا كسب حي مسؤوليتي قبلهن هداي مت هاي هداي لبط هاي إيو هداي صدق تاي هداي أفر تاي برمها بس بقول كيبا بقول فريتان كقبلها وجدست قبلها رير كدودمية بقول كيبا بقول مسؤوليتا واجرانين حنو دي مسؤوليتي أن كسب حي كرنو بأفي عنهم كسوكرين أما أنا فهم سنة ناقد واحد تاي oo amisa naqto sidii soo kale inuu fakareeso way jiraan way buuxaan laakiin boqolkiiba boqol dhibaatooyinka ka timaada family ga maanta iyo burburka waxa ka timaya waxa sabab u ah dumarka sababu ninku naag uu san jacleyn waa qabi kara intuu rabo loo noolaa kara ilmana waa la dhali kara laakiin naagtu nin isan rabin ma dhali karto ma dhaqi karto mana rabto inay la joogto muhiimadda marka aan kaleena waxay tahay hadii gabdhaheena diinta islaamka aysan qoonin hadii gabadhii isxuqaysay oo aad guursato gabadhii isxuqaysay oo aad guursato midan diinta islaamka aqoonin oo aad guursato midan tawxiidka micnihiisa dad weydiiso hal xabaan ka aqoonin oo aan diin islaam dugsi quraan la soo marinin what do you expect maharajeen isa inuu ku soo baxaan wa zero ilma ya ayduba meel allah ku dhaqaaqay hadho because shaydaanka u talay qofkas that is the problem marka that is why anaga xisbiga tala ku nool aan u dhirigelin bulshada Soomaaliyeed in la isku xukumo kitaabka jaamacada iyo sunnada rasuulka waxay daawo u tahay cudurkaas ka jira qoyska dhexdiisa iyo cudurada kala farbada ee way ahay ugu dambeyntii afartii xaas ay ku dambeeyeen arintaas iyada ahii waxay ahayd one time oo aan soo bandhigo si aan uga gaarno guushii alxamdulillaah ilaahay uu nasiyay maanta waqtigaas kadib waxaan go'aansanay inaan ka hadlin business-kaas aan xaasiskayga marka laakiin reeriga way joogan alxamdulillaah afartii reer way joogan alxamdulillaah waay hay aad baad maasan tahay ustaa sufyaan tan iyo kulanti dambe waad maasantii